السلام الله عليكم في نمو ناكسن غيارتين ملك استوى جوكتان كسو رواد حبينتا وراركين يخبار بالجملة وراركي وقدم بيه الدنيا كوبادة عاكتا بارتا الدنيا عيارها تيوبيات ستو سوق داوانا يسان وربادنا عالم كوبادة عاكتا يعني دي كوكوهنا إنك استوى اي وبادن تاي مسائب تا الدنيا كوبادة عاكتا كسوعتا وعاد كو داوان دونتان هديات كو عصوب تاي فضلان سبسكرايب نوصار بارتنا سي شركة ساحب بدينا لو داقا هالكني واد الدنيا عيارها تيوب أنا كوبي لوني وحالي إيري هذا المصايب لا تأتي فرادا معناها إن أنك هذا اللو فيروس كفي فكالية أي أنه يسكوه غين لكن كل مدى جمبينيسيق وقتية دا إيمانيان حديقه لا وعمية يكوه مركاس لباتوين كالدوان أغم مغنانا يكل مداس آد بي أسي كورديان هذا با وران قروح بدنين عشاق دا بفاريا أي أن هل كان أقوه دا فاران بدوكتين لكن حديق كلابان كهور مريندونا nadiyo kubada cagta ee Bayern Munich war aan qurux badnayn baa u soo yeeraya waxana leeyahay wiilkeeda la yiraahdo Sergio Gnabry waxa haleela viruska corona kaasoo ka dhigan wiilkan gibi ahaanba isaguna san ciyaareynin lugta koowaad ee kooxda kubada cagta Bavaria kulanka ee PSG la ciyaari doonto waa mid ka mid ah ciyaaraha ugu adag ee xilliyareedka nadigan ee ciyaari doonto xidigan ogsoonow waxa uu ka mid ah kuwa ugu muhiimsan nadiga kubada cagta ee Bavaria ama Bayern Munich wiiliba xilliyareedkii hore waa looga doorkii wanaagsanaa isagu ku lahaa ku guuleysiga Bayern Munich koobkii UEFA Champions League marna la iska indhaha tiri karayo cidna iska ma indhaha tiri karayso si kastaa ataba PSG ayaa sidoo kale xidiga dhowr ka maqnaa lafsadoodu laakiin Lewandowski uu ka maqnaado sidoo kale ninka la yiraahdo isagu ka maqan yahay Gnabry waxay tahay dhibaato kale inkastoo Koeman iyo waliba ninka kale ay haystaan saane laakiin aanu aragno hadaba markii labaad uu ku dhacayo ninkan hadaan qaldanayn Bayern marka dhibaatadu way ku sii kordhaysaa waxaana leeyahay xaalkoodu kuma sii qurux badanayo sidan mushkiladu marka way sii ziyadeysaa hadii aad markaasi ogeydeen Bayern Munich markana waxaan aadi doonaa waddanka Talyaaniga nadiga kubada cagta Juventus ayaan aadi doonaa iyagu waa laga furay Champions League maxaa yeelay nadiga kubada cagta ee markaasi Porto ayaa ka habaarsatay hadda waxaa leeyahay nadiga kubada cagta Juventus mid ka mid ah xidigeeda isaguna corona baa ku dhacay ilaahay ummada ka haya annagana dadkeena iyo waliba ummadeena Soomaaliyeed ee muslimiinta idilba ilaahay ba halkan marka meel ha uga qaado dhibaatadan ha ka yareeyo marka la eego idinkuna isku day inaad ka taxadartaan maxaa yeelay dhibaatooyinka isbaalka aad buu u sii kordhaya hore waxaad ogeedeen Bonucci waliba Demiral inay ka maqnaayeen tababarka hadda nadiga Bianconeri waxay sheegaysaa wiilka Bernardeschi la yiraahdo isaguna inuu ka mid noqdo xidigaha laga helay corona isla markaana kulanka soo aadan aan ciyaari doonin macnaha horyaalka markii ciyaaristaya laga hadlayaa Juventusna ninkii Bernardeschi ahaa dhibtaaba kusoo kordhaysa macnaha waxay tahay laba xidig baan ku sheegay ilaa hadda nadiga kubadda cagta Juventus waxay ka mid noqonaysaa marka kooxaha xidigeed u dhiban marka laga eego viruskan iyo waliba kooxaha uu ku habsanayo hadaba markan waxaan aadi doonaa marka nadiga kubadda cagta Malaki Al-Muluk lama garanayo marka sanadkan halkee bay marka kubadda u wadaa lama garan karayo maxaa markaasi iyagu laga filan karayaa cidna ma saadaalinayso marka wax walbaba maslaxada kooxda kubadda cagta Liverpool ayay imanaya marka la eego waliba xitaa garoonka kooxda kubadda cagta ay marka Liverpool hadda ay joogto waa kii Alfredo Di Stefano kii muhiimka u ahaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay wiilkeeda caanka ee Real ninka Rafael Varane corona baa laga helay waana laga karantiilay kulanka mana ciyaari doono lugta koowaad protokoolka wasaaradda caafimaadka ee u dejisay ayaa la raacayaa wiilku gurigiisa waa lagu karantiilayaa cidna uma galeyso kumana soo baxayso karantiilka buu ku jirayaa marka Sergio Ramos ayaad ogeeday isaguna maqnaa Militao iyo waliba nin kaloo la yiraahdo Nacho oo ilaahay iyaguna aad ogtiinba galabgalab labadu ay yihiin miyaa hadda la rabaa Salah iyo kuwii kale in lagu celiyo xaalku ma qurux badna Real Madrid xaalku waxa waaye ma qurux badna horta ciyaarta daqiiqadaha ka dhimane xaalku ma qurux badna sababtoo ah kuwaas ma celin karayaan xaalku sidee markaas iyagu ka yihiin Madrid lama garan karayo dhibtuna way ku ziyadeysaa Fiiri waxa lagu leeyahay Madrid shaqo adag baa laga rabaa difaaca waxay ku soo beegmayaan waqti adag oo markaas xidigaha ay ka mid yihiin gaar ahaan Jota iyo waliba Salah sidee lagu celinayaa baa leeyahay waliba ninka kale ee la yiraahdo Mane waa mushkilad kale oo markaas dhamaan ay wajahayaan malaki difaaceeda marka Ramos oo maqan ninkii kale Varane oo maqan marka miyaa lagu celin karayaa baa leeyahay waa dhibaato kale oo marka la isweydiinayo Madrid iyadoo haysata sidoo kale Mendy inkastoo uu joogo haddana muhiim buu ahaa difaaca saddexaad isagu in loo helo Varane laakiin hadda waxay noqonaysaa marka akademiyada ama xitaa Casemiro gadaal in la geeyo waxa way dhici kartaa Casemiro inta gadaal lagu geeyo ayaa laga yaabaa Cruz iyo Modric
inay ku ciyaaraan labada dhexdooda Valverdena markaasi doorka burburiya isagu qaato saasaa laga yaabaa hadaan Zizou lama hadlin laakiin saas way dhici kareysa marka aanu aragno caawa markab kuwa fejimilisiga sidaas buu noqonaya mana saalana ninka la yiraahdo Kylian Navas isaguna waxa uu ka hadlayaa kooxda kubadda cagta ee marka PSG ninka weerarka u ciyaaray Kylian Mbappe la yiraahdo France Football ayuu isagu wareysiinaya markana la hadlayay wuxuu yiri Mbappe wax su'aal ah igama weydiin adiga kubadda cagta ee malakii Madrid wuxuu yiri wax su'aal ah waayihiiga marka adiga kubadda cagta ee Madrid aan ku soo qaatay su'aal igama weydiin idinku soo tadleydiin markaasi Mbappe ayaa rabay inuu aado halka wax su'aal ku saabsan Madrid maba u weydiinin baa ninkan saas buu isagu leeyahay oo uga hadlaya fikirkiisa Pochettino ayuu sidoo kale sheegay inay doonayaan inuu ninkan sii joogo meelna uusan u bixin isla markaana ninkan sanado kale inuu ku sii qaato halkan hadafka guud ee aan daneeyno ayaa la dhigi karayaa buu leeyahay sidaas buu isagu qabaa marka oo uu kaga hadlaya hadaba Jota ayaa isaguna wuxuu ka hadlayaa kooxda kubadda cagta Liverpool ninkan waa Pochettino kuugu muhiimsan ayaa la dhigi karaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool balse waqtiga hadda la joogo waa xidiga koowaad ee kooxda isugu tootoosan marka la eego PT Sport buu la hadlayay wuxuu yiri anagoo walbaraqsiyo wanaagsan baan ku jirnaa gaar ahaan wuxuu yiri kooxda waxay dadaalaysaa wadada saxa sida ay u qabsan lahayd isla markaana inaan joogteen ayaan doonaynaa buu leeyahay wuxuu ka hadlayaa kulanka Madrid wuxuu yiri anagu muhiim bay noo yahay kulanka wali waxa taa labada kulan buu ka hadlay goolasha isagu dhaliyay baa markaas isagu saar u soo qaatay wuxuu yiri anaga saddexdeena cidna muhiim maaha war ninkaaba muhiim ahayn walaakin kala muhiim ahayn yaa muhiim uu yiri ma taqaanaa wuxuu yiri macalinka saddexda uu soo xusho macnaha cunuga cunuga fidna ku abuuray shaki buuba geliyay Salax Salax iyo Mane iyo ninkii kale Firmino ahaa maalinba midba keedka loo fariisiyaa hadduu waba kasoo darayo kulan kasta waa imanaya waa dhalinaya madax lug hadda wuxuu keenay kubadihii markaa Mane iyo Isudi lahaa intay u wareeganayaan waa la imanayaa sidii saaruqdi isaga kubadii macnaha waa shabaqa la galaya waa la dhaafayaaba kubada markaa gool hayi marka ninkan marka waxa waaye shaki buu gelinaya laakiin wuxuu leeyahay macalinka ayaa go'aanka iska leh nadiga kubadda cagta Chelsea dhawaan waxa ka dhacay dagaal waad ogeedeen ninka la yiraahdo Thomas Tuchel isagu wuxuu ka hadlay nadiga Blues iyo waliba xidigaha hadda jooga waxyaabo badan oo ku saabsan ninka Jarmalka isagu dhashay wuxuu yiri Salzburg waa kabtanka guud ee kooxda sidoo kale wuxuu ammaanay ninka la yiraahdo Rodiger wuxuu yiri isagu go'aan buu qaatay go'aankaas wuxuu ahaa buu yiri in uu raaligeliyo waa wax fiican marka la eego weliba way ka heshiiyeen buu yiri qaladaadkii ka dhex dhacay iyo clashkii iyo isku dhacii markaa dhexdooda ahaa waa wax laga heshiiyey oo soo dhamaaday buu leeyahay durbadiiba xaaladdu waa dejinay buu yiri mana doonayo buu yiri inaan dib u eego laakiin haddana wuxuu yiri waa muhiim in markaa laga hadlo wuxuu yiri dhammaantood ciyaaryahanadu waxay ahaayeen kuwa tababarka doonaya markaasi inay guuleystaan cid kasta tababarka markay ka qaybgalayso wuxuu ku fakaraysaa inay guuleysto waana wax fiican buu leeyahay dhammaantood xidiguhu waa dagaalayaan buu leeyahay durbadii buu heshiiyey labada xidig isla markaana xidiguhu waxay ahaayeen kuwa u haboon isla markaa una caaboon buu leeyahay in ay markaa kooxdu wax walba la sameeyaan ninkii Lingard ahaa anigu waba kama qaban karayo absolutely ninka markaan ku leeyahay Ballon d'Or-kii waa uu mudnaa Benzema duma leenaysa adigu ma aha marna Benzema waxaan ka hadlayo fiiri hadii la yiraahdo goolasha uu ku lug leeyahay marka la isugu daro kuwa dhaliyay kuwa caawiyay ninka labaad buu noqonayaa Premier League ha maalintuu yimid marka laga hadlayo xitaa goolasha uu dhaliyay markaad ka hadlaysidna maalintuu yimid Premier League waxaa la dhigi karayaa ninka labaad hadana iska helmaan kuwan kaloo meelaha u soo orday firi maalinta uu yimid ilaa hadda ninka la yiraahdo Harry Kane sagaal buu dhaliyay sagaal gol buu isaguna dhaliyay ninka la yiraahdo waana ka caawina badan yahay firi macnaha sagaal kulan buu isagu saftaa laga hadlay wadarta sagaal ayaa la dhigi karaa goolashu ku lug leeyahay labana waa caawiyay ninka Harry Kane sidoo kale ninka la yiraahdo Lingard isaguna markaasi waxa uu 6 gol buu dhaliyay saddexna waa caawiyay sagaal bay isku noqonayaan halka ninka Kane la yiraahdo isagu sagaal gol isagu dhaliyay labana uu caawiyay caawinta macnaha waxa ku badan Lingard dhalintan waxa ku badan ninka la yiraahdo Harry Kane sidoo kale Jesus ayaa marka saddexaad ku jira oo isaguna marka 7 gol la dhigi karaa ku lug leeyahay Iñaki Gakpo Gundogan iyo waliba Bruno Fernandes iyo kuwi kalena mid lix markaas iyagu haystaan iyo Bale iyo Antonio sidoo kale goolasha uu dhaliyay marka laga hadlayo 7 gol buu leeyahay Harry Kane isaga ayaa labaad ku jira labaad buu ku jiraa isaguna ninka marka nin shaqeystay aan dhigi karayna marka ninka la yiraahdo yes Lingard absolutely caawinta marka laga hadlayo saddex caawin buu leeyahay marka la eego meel kasta oo ku jira ninkan absolutely ma xaqiri karo shuudadka marka laga hadlayo 23 shuud buu tuuray marka Kane iyo Rafinha iyo Bamford Maxamed Salah Watkins kaliya ayaa ka badan oo 4 gol oo Kane buu shuuday marka absolutely ninka waa cajiib ugsanow xilaaradkiisa waqti qurux badan ma ahayn hadaba
nadiyo kubadda cagta ay jalsa ayaa si lama filaan ah ku qaadanaysa waliba bilaasha ninka la yiraahdo Sergio Kun Aguero. Aguero jalsi buu ku biirayaa si bilaasha buu ugu biirayaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan waliba taariikh weyn buu isagu doonayaa Premier League isagu inuu ka sameeyo. Man City waxay sugi doontaa xiddiga Lionel Messi iyadoo inay qaadato baa leeyahay isla markaana wiilka safkeeda ay geyso. Marka waa kaayo xiriirka kubadda cagta ee Yurub ayaa markaasi si ku meel gaar ciyaaraha uga joojinaya gaar ahaan kulan ayaa la tilmaamayaa Paris lagu sameynayo. Slavia Praga buu ka tirsan yahay ciyaartii markaasi lagu cunsuriyeeyey lacibka Rangers. Kamara ayaa marka la isku haystaa waad ogtihiin. Milan 6.8 million ayay siin doontaa baa leeyahay Diyan ninka la yiraahdo Donnarumma. Koox kastoo doonaysana farta laga saarayaa isla markaana waa lagu wareejin doonaa. Donnarumma marka waxaa leeyahay lacagaha ayaa lagu siin doonaa haddii markaasi diidana bilaash buu ku bixi doonaa koox kastaba uu iska qaadan doonaa. Okay, waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Barcelona waxaa leeyahay waxay sugi doontaa cid kasta oo bilaash ugu imaanaysa xiliyareedkan. Neymar ba Allah ka dhigay haa markaasi waxaa leeyahay bilaash la doonaysa ma wax kale ma rabto. Sidoo kale Barcelona waxaa leeyahay iyadoo hadda ma doonayso in lacago culus xidiga ku soo qaadato sanadkan. Hadda Haaland baa la tilmaamayay waxaa la tilmaamayay xidiga kale laakiin su'aalaha waxaa leeyahay Neymar isagu waa sida xaalkiisa. Mundo Deportivo kale waxay leedahay waqtigan Barcelona weli kama dhammaan heshiiska ama xiisaha markaasi Neymar Jr. Inkastoo heshiis hadda u saxiixayo kooxda PSG laakiin haddana weli mustaqbalka Messi ayaa go'aamin doona wax badan baa leeyahay. Kooxduna ma qorsheynayso marka in lacago culus iyadoo suuqa ay geliso. Okay, marka laga hadlayo wararkii ugu dambeeyay Leicester waxay doonaysaa ninka la yiraahdo Naby Keita. Wararka suuqa caawa 30 million ayaa suuragalay inay ka geyso wiilkan baa leeyahay. Man United iyo Lingard duruu isku dhagan yihiin. Ashraf Hakimi naadiga kubadda cagta Arsenal waa loo saadaalinayaa inay qaadato wararkii suuqa goosgooska. Sidoo kale Bastoni waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Inter Milan heshiiskiisa uu cusboonaysiiyay ayaa suuragal ah. Botores Athletic Madrid baa loo saadaalinayaa isaguna aado. Tottenham waxay doonaysaa inay soo qaadato ninka la yiraahdo Sabitzer. Wararkii ugu dambeeyay waa ka Aguero bilaash buu ugu biirayaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Wararkii waa ka iyo suuqa Leipzig baa caawa kamid ah wararkaasi. Ninka la yiraahdo Greg Dawson ninka isaguna waxaa marka la heshiis joogta ayuu ugu biiri doonaa baa la tilmaamayaa si rasmi ah loo xiliyareedka 2020. Marka waa ka naadiga kubadda cagta City wali Messi bay sugeysaa baa leeyahay. Goreskana Inter baa doonaysa baa leeyahay. In Kante iyo Goreska labada xidiga burburiya waxaa laga yaabaa in la geeyo markaasi naadiga kubadda cagta Inter Milan. Goreskana waa taqaan ugtiino. Markaas ii sheer garee saaxiibada ina la wadaaga xubinta falanqaynta iyo waliba Liverpool iyo waliba City iyo Haaland iyo Madrid iyo salaamullaahi calaykum.